iyadoo lagu guda jiray maalintii shanaad ee uu tartanka ololaha doorashada uu lahaa xisbi xaakim ka talada dalka Soomaaliland ee kulmiye ayaa qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbigaasi ay deeqo kala duwan oo isugu jira geel iyo ari ay gaarsiyeen isbitaalka weyn ee caasimadda Hargeysa ciidamada qaranka Soomaaliland mujaahidiinta sooyaal iyo waliba dhaqtarka TB da dhankooda waxa deeqdan la soo gaarsiyay gudoomiyaha xubnihii ka masuulka ahaa goobahan kala duwan ee deeqdan xoolaha la gaarsiyay waxaan halkan maanta ku wareejinayaa gudida ololaha kanbeenka ee gobolka Maroodi Jeex ee Cabdullaahi Faarax iyo xubnaha la socda ee kale geel tirayso 73 waxaan ugu talagalay inaan kanbeenka kaga qayb qaadano wixii taa kulayna aanu karino 73 ka waxa kala leh 10 waxa la ciidanka asluubta iyo shaalka 10 waxa la ciidanka qaranka militariga 10 waxa la ciidanka booliska 7 soo hadhay 5 waxa la dhaqtarka weyn ee Hargeysa Group Hospital 2 TB da iyo 2 Group Hospital ka weyn shantaas 2 waxaan ugu talagalay mujaahidiinta naafada ee SNM booliska saarnay inaanu qaybino geel iyo ari aanu qaybinayno jeelka xidamada dhaqtarka meelaha agoomaha islaamta meelaha ay ku dhimirka ku jiraan ayaanu maanta u qaybinaynaa 73 neef oo geela iyo 116 neef oo ari halka waxaan ku haynaa 10 neef oo geela iyo 10 neef oo ari waxaanu ku wareejinayno ciidamada qaranka waxaan ku wareejinayaa xoolaha jeneraal Nuux Taani بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا وعلى صحبه وسلم وكا غودومي خولها ciidamada qaranka lagu lagu deeqay xisbiga kulmiye aan intan ma aha xisbiga kulmiye inta ku deeqay maanta aan gudoomiyaha xisbiga kulmiye wuxuu joogaa laasanood ciidanka jiida horoodan wuxuu ku deeqay hilib qal aan qoyidanka halkan joogana waa maanta hada la siinayo aad buu xisbiga kulmiye u mahadsan yahay xisaabta kalena waxaan leeyahay ciidanka weydii baahiyan idinkuna ku deeqa bismillaahi raxmaani raxiim goobtayna joognaa waa goobtii waxaanu ku wareejinaynaa 20 neef oo ari ah oo ka mid ah xoolihii maanta loo qaybinayay ayay ka mid ahaayeen markaa naga gudoomay anigoo ah maxamuud muuse ciise agaasimaha naafadii agoomaha jumuiyadda mujaahidiinta ee sooyaal waanu ka gudoonay xisbiga kulmiye deeqda uu nagu soo wareejiyey waxaan ku wareejinaynaa dhaqtarka cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa 30 neef oo ari ah hadaan lahay gudidi kambeynka Maroodi Jeex gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga kulmiye waxaan ku wareejinaynaa 30 neef oo ari ah oo ay nagala wareegayso ilaahay ka baryayna inay raahayde guuleeyo ninka intaas oo neef u keena xoolaha dadka soo caawiyay imika waxaanu joognaa dhaqtarka weynaa TB Hargeysa waxaanu ku rognay 20 neef oo ari ah iyo 2 neef oo geel ah ku horreeyay waxay ka mid yihiin xoolaha maanta loo qiimeynayo meelaha dhaqtarada iyo meelaha kale agoomaha oo ay bixinayaan xisbiga kulmiye adiga la wareegtaa 20 neef oo ari ah soo deji 2 neef oo geel ah oo hore u wareejinay oo ugu talagalay dadka jiifa dhaqtarka bismillaahi raxmaani raxiim aad baan kaaga mahadnaqayaa waxaan kala wareegay 20 neef oo ari ah iyo 2 neef oo geela anoo ka mid ah howlwadanada cusbitaalka TB-da waxaan leeyahay xisbiga kulmiye allah idinku daro miisaanka xashanaadka meesha ka saarteen wax khayr qaba allah idinku bedelo daan ahay taliyaha kaa jooga xarunta dhaqan ee xisbiga kulmiye orgi ka tirsanaa ee ololaha ku shaqalahaa waxaan kala wareegay 20 neef oo ari ah waxariir koosaar wararka telefishinka caalamiga ee Star TV Hargeysa.